madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa maanta booqday xarunta wasaaradda gaashaandhigga magaalada muqdisho. Qodobyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaa shalaan sharafeed uu madaxweynuhu kaga qaatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaana madaxweynuhu xilligaasi kadib kormeeray qaybo ka mid a wasaaradda. madaxweyne farmaajo ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga kulan kula qaatay saraakiisha milatariga ee soomaaliya, waxaana uu kala hadlay abaabulka dagaal ee socda iyo diyaargarowga ciidanka xoogga soomaaliya ay ugu jiraan howlgalka ka dhanka al-shabaab. saraakiisha ciidamada xoogga soomaaliya ayaa uga warbixiyay madaxweynaha diyaargarowga ay ku jiraan ciidamada xoogga soomaaliya, waxaana ay saraakiisha u sheegeen madaxweynaha inay diyaariyeen ciidamo lagu talagalay howlgalkaasi. ugu dambeyntiina, madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa khudbad u jeediyey saraakiisha iyo ciidamada xoogga soomaaliyeed ee ku sugan wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada muqdisho, waxaana madaxweynuhu ku bogaadiyey ciidanka milatariga soomaaliya inay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka al-shabaab. horta inaan u hambalyeeyo ciidankeena frontiga ku jira, aagaga dagaal ku jira, guulaha ay gaareen iyo siday ula dagaaleen qolada shabaabka ah ayna uga saareen aagagii ay ku jireen oo ilaa hadda ay dhufaysada ku jiraan oo weliba roobka korkooda ku da-ayo, aad iyo aad yaan ugu hambalyeenayaa guulahay soo gaareen. waxaan aaminsanahay inaan ka guulaysanayno shabaab, khibraddeedu waa leedihiin, wadaniyadeedu waa leedihiin, waad soo aragteen dowlad istaagan oo xoogle, waad soo aragteen dowlad wanaagsan oo diyaar u ah inay hormood idin noqotana waa haystaan, oo annagaa koob ka ah inaan la galan dagaalka. shacab wanaagsan oo baraarugay oo soo jeedana waa haystaan, oo idindaba taagan oo garab iyo siinayna waa haystaan. wax noo harayn ma jiraan. dagaalkii waa socdaa, fadhi ma yaallo. maskaxdii iyo aqoontii iyo khibraddii ummad ay sugaysay iyo shacabka Soomaali sugayn waa idinka, marar badanna waa idiin sheegay, haddana waa idin kugu celinayaa. cid kale oo Soomaaliya u maqan ma jirto aan idinka ahayn. waxaan idinka codsanayaa waajibaadkiina sida uu yahay ood ugu dhaaratay inaad u fulisaan oo aad ka fogaataan wax alla wixii dalkan burburiyey aad ka fogaataan. waxaan idiin sheegayaa anna inaan idin horkaco. Qaarmacadeed Bulsho TV, Hargeysa.